magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyeynayay sidoo kalena loogu ducaynayay Alla u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyeynayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka lagu tacsiyeynayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelka marxuumada musharrixiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya wasiirro iyo xildhibaano cusub oo ka tirsan golaha sharci dejinta 12-aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka lagu tacsiyeynayay marxuumada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-aad bishan ku geeriyootay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah eheladda marxuumada. Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'un. Waxaan ka tacsiyeynaynaa maanta xasuuqi aad u fulquxma oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xildhibaanad aamino iyo dadkii masaakiinta ahay meesha lagu laayay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Qalbigaana jabay, waa qarcansan nahay. Hal aamina la dilay, aamina laakiin fariintay nooga tagtay waxay tahay keliyad baa la dilay, laakiin kumanaan bay ka tagtay. Ku fikir ah xaq u dirir ah ayada waxaa Ilaahay uga baryaynaa jannada inuu geeyo, gadaasheedna usana fidnayn, ubaxeennaa jabay, qalbigaana jaban. Laakiin waa ku samraynaa geerida aamino, waxaa nahay dad muslin, waa ku samraynaa. Waxaa naga baxay garab, waxaa naga baxday gacan, laakiin waxaan ka qaadaynaa geesinimo xaqa aamino uu dilaacay. Ninka aamina dilay muslim maaha, kuwa soo abaabulayna islaam maaha. Dowlad Ilaahay ha noo sahal u aargudda mataada iyo yatiinta iyo haweenka baryahan lala beegsaday in la gowraco. Ilaahay ha noo sahlo xukuumad timaada oo xaqeena raadisa. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska aamino, ehelada aamino, walaalaha aamino iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aamina wallaahi walaashii gabar qaaliya ahayd, kulligii lagaga harimaayay dadkii aamino u geystay dhibaatadaas. Waana la isku laaban doonaa baarlamaankan, waa lagaga hadli doonaa, waana la garanayaa dadka aamina dilay, dad aqoon loo leeyahay waayo oo kursiga u diidanaa. Insha Allah jawaab baan ka bixin doonaa. Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiirro ku sugnaa goobta. Walaashay aamina Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, laakiin waxay ka tagtay taariikh aan hari doonin oo lagu dayan doono oo la yiraahdo xaqa hadduu ka qarar yahay sawirka in lagu dhawaaqo ama laga hadlo. Anigu waxaan weli ka mid ahay dadka aan weli aqbali karin, yacni in waxaas dhici karaan oo dad saas loo dili karo, oo loo dili karo sababo ah maxaad maaragtay xorriyadiin yacni iyo u isticmaalaysaan iyo awooddiin. Marka waxa aniga hadalkayga aan ku koobayaa Allaha u naxariisto aamino iyo xildhibaankii kaleeto iyo askartii iyo ciidankii dadkii shacabka ahaa oo meeshaas lagu xasuuqay. Waxaa intaas dheer in arintan ay leedahay tuhmad ah oo la xiriirta gabadhaas in la beegsaday, loo beegsaday sabab doorashada la xiriirta ee kursigeeda. Dad badanaa meeshaas joogay sida la sheegay oo wax raadinayay, dadkii badnaa hadde gooni looma taargeed garaynin. Arintaas marka aniga waxaan qabaa raayi ahaan in ay u baahan tahay in baaris la geliyo. Waxaa igu maqaal ah aniga ma hubo in si aysan kursiga u helin dad inta meesha tageen ay isku dayeen dhaqaale inay ku bixiyaan in la dhaafiyo kursiga. Markii dambena reerkeedu ay go'aansadeen kursiga in ayada siinayaan. Waxaas oo dhan markii la isku xilxiro, xaqiiqdu waxay bixinaysaa ishaaro weyn, tilmaamay bixinaysaa qof in la dhaafiyo kursiga loogu talagalay haddii lagu waayo recommendation, ha laga daayo, oo lagu waayo in lacag lagu dayo in lagu reebo, oo laga waayo in looga reebo siyaabo kale, iyo waxyaabihii baryahan lagu qoraayo baraha bulshada oo ku aadanaa kursigaas. Marka aad fiirisid, waxay dhalaysaa tuhun caadi ah oo ah inay u baahan tahay arrintan in baaris la geliyo. Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah iyo adduunka dhammaantood in baaris aan ahayn kuwii hore oo hal la baaro oo iska haray aysan noqonina, kayskan si fiican loo baaro oo la dabagalo, oo weliba baaris caalami ah oo ay ka qaybgalayaan hay'ado caalami ah in lagu kabo. Waxaa nasiib darro ah marka in dad annaga naga mid ah ee siyaasadda nagula jira, amnigii waddanka qayb ka ah, in haddana ay tuhmanayaal noqdaan
أما بقى غير كود سوش أنت إسعلي وياين سوشيال ميديا وحياة عجيبة قصو قران إن شاء الله أيقون وقت يجود يعني لسه جينا إلهي يعني نرجع لهذي لكن صوماليين هذي أنكهرنو سيدي قبضي درت اللود دلي أكله إكران أيضا نلاقي هرو وهم ملنا قفل بينهم إنه إزدياريو مالنتي لقوا حجين دانو صوبتوا أولود أجه إني سياسة دسنة وأنا لود فهمي كرا أنا جو شاب بين عنا قد لي هذي سياسة دينا لإسكود لايو أيضا نوحي أنا قنيس أوح أد أمورك أبدا ودبين وحا كلان كلا وقوت عسيدان يا مرحو مدح اللبان آمين محمد عبد كه ليا مشارحين وطاقن حلقة مدات نبضة الصوماليا ولا اللي ألدمان تيم بوحاسك تعسيهن أهرين كي أرقق عالها وحالك دعي مغالات بلدوين ويكون نفوين دات ربضا وكنت مي قارايو وهذا أن أد وقت المعصنة إنه ولاشين آمين محمد عبدي وهاد قبر ولاشين وكليك أن هن وده هذا أول مصدر تواصل قياسي أه لو كنا لبي تواصل كي برلمان كنا ولا صوبير تي برلمان كو يحل ما نضع يقول ما نطاط واجب شرعة جودنا هاي هذا نوع حي سجار واحد آمينه قف موقف كذا نوعدي هاي وحي أمين سنتهن وعدي هاي وحي أهربتن وعدي هاي مركا رمتي إلهي سبحانه وتعالى وحان لنا ما تنبا إلنا لله وإنا إليه راجعون إنا إذا كان سواق يبقى لما أنت تعسيدة ولا شين حلبانت أمنا محمد ورنتي أهيد هليي سوماليات إنا رجوين لغا قبي إن رنتي أهيد هجان نمد سوماليات أصوبحي إن الله سبحانه وتعالى وقت يدي هذا سوق لي لكن سيدا موقتك عن كحقدرا أي سببتي لمشهد هذا وحن لنا إلهي سبحانه وتعالى هون حريستو سمر إيمان الله كسيو إن أهل كيدي قرابة ذي أمد الصوماليين إن شاء الله إن كيس كالجو تعسيو إن الله وإن الله راجعون كليا أو سنخد مانن لغوم غارو أو أي نغطة متغانا وحدد كصوماليات oo dhan ay ogaadaan xaqiiqada dilkaan iyo sida uu dhacay ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed ee hadda nool ee laga yaabo dilka inay ku xukuman yihiin yaani waxay ku badbaadaan inay noqoto oo arintaas kiiskeeda laga mira dhaliyo loona wada istaago iyadoo aan qof gaar ah markaas aan maartay aan laga sugeynin ay tahay waajib anaga dhamaanteena dul saaran wax aan qaadan doono ma noqon doono insha Allah ta'ala cida ay qosaysana way maqleysa waana maqleysa انت قالك فدسنا وانت حد حلك وتعالى ان شاء الله تعالى مركا عداله داسي ولكن دونا وان ايمان دونتا ولو بعد حين ان شاء الله مركا ولا نقول الا ما يرضى الله سبحانه وتعالى ان لله وانا راجعون الى سبحانه وتعالى حريستو الله عافيه انت لدمتي او دنه الى سبحانه وتعالى ايغ لفتغودا الله سبحانه وتعالى حريستو خليبان الامير محمد عبدي ايا وهي كميد شخصيات يوفر فرعنا برامكي تمناد الجمهوريه الصوماليه ايضا مركزي كهذا شيء كلما مهم وكدعي مغالده مقدسه اسمد الصوماليه وحين خليبان الامير محمد عبدي اي سي وين مركزي ورادينيس عداله فليستا مركزي كران تاليل او كميد سراكيش هيدنا بسكود يسردون كقرنكه الصوماليه محمد تولمان صومالي كيبل نيروبي كينيا.